السلام عليكم. مانتا وحال غدي ستحاد يتحنيني تتاركا اما مغولكا وحنا ان كسو قادن دونا مغالدة سمرقند ايو وحي اكلا كل من دادك دي مغولكا برزاكور وحي ان وحي ارتاولينا مغالدة سمرقند سمرقند ومغالدة عدا قاردة آسيا كارهان برتماها آسيا دولد اللو يقارنو أوزبكستان وانا مقالة اللباد ادلك وين مكلغي ما دا عاصمة دا مقالة دا سمرقند اميكا وحاكونا الافر مليون اوقف هديا انو اولا بانو وقتيقا مغولك اوشوه رأي مقالة دا سمرقند قيمها الى هيد اما هلك اي ومد اسلام كاكتها لي سمرقند وحايا هيد دولد دي الورنشري الدولة الخوارزمية عاصمة دا دقالة وحانا هيد مقالوين كي اوه وينا الدولد دا سي اي لهيد waxaa kamid ah magaalooyinka ugu qanisan ee ugu hodansan magaalooyinka muslimiintu waqtigaas ka tirin jireen waxa ay lahayd dhufaysiyo iyo qalcado aad iyo aad u adag iyo gidaar aad u dhaadheer oo ay adkayd in la jabsado iyadoo ahayd magaalo qiimahaas leh haddana markii maqoolku ama tataarku ay soo warareen maxamed khwadim shaahid labaad waxa uu magaalada kaga tagay si ay u difaacaan kutu kuno askari oo qura waxa taa weelinayay tirada dadka magaalada ku nool oo waqtiga kor u dhaafayay dhowr boqol oo kun halka boqorkii uu ku dhuntay caasimadiisii si isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisu uun ay badbaadaan markii uu jinkiis khaan soo gaadhay magaalada samarqand afarta koone ayuu isweer ka qabtay waanu duldegay waxay ahayd ama la filayay in ciidankii khwaarizmiyiinta ahaa ee lagaga tegay ilaalada magaaladu inay u baxaan ciidankan oo ay u babacdhigaan balse waxaa ilaahay qalbiga ciidanka ku tuuray cabsi iyo fulinimo waxa aanay ku dhegeen oo ay qabsadeen nolosha si aad iyo aad u foolxun oo dulli ku jiro waxa ay diideen inay cadowgii magaaladooda soo weeraray inay u babacdhigaan taasoo ku kaliftay shacabkii muslimka ahaa ee magaalada ku noolaa inuu u baxo oo isagu cadowga la dareero kadib waxaa kulmay dadkii magaalada oo ka arrinsanaya habkii ay u dhaqmi lahaayeen kadib markii ay ku guuldareysteen inay ciidanka ku qanciyaan inay la dagaalamaan cadowga markaas ayaa dadkii badankoodii waxa ay isku raaceen inay iyagu cadowga u baxaan oo ay la diriiraan waxaana soo dagaal doontay oo dibadda u soo baxay 70,000 oo ka mid ah dadkii magaalada oo u badnaa dad culimo udiin iyo ganacsato iyo dhalinyaro ah oo aan wax aqoon ah u lahayn dagaalka horena aan cadow ula diragin waxa ay soo baxeen iyagoo aan farda wadan oo lugaynaya aan saad iyo sahay wadan aqoonna aan dagaal u lahayn keliya waxaa waday inay cadowga ka hortagaan markii uu tataarkii arkay dadka caamada ah ee sacabboolayda ah ee u soo baxay waxa uu u dhigay dabin ay ku dhaceen dadkii muslimiinta ahaa waxa uu dib uga gurtay magaalada isaga oo dadka isaga dhigaya inuu ka cabsaday dabinkaaba ay ku dhaceen dadkii muslimiinta ahaa ee masaakiinta ahaa waana iska daba socdeen cadowgii ilaa iyo uu ka soo fogeeyey magaaladii markii uu magaaladii ka soo fogeeyey ayuu hal mar ciidankiisii afarta koone isweer ka qabtay dadkii muslimiinta ahaa kadib seefta ayuu kaga shaqeeyey 70,000 ee muslimiinta ahaa hal qof kama bixin waxaa halkaa mar qura muslimiintu ku waayeen 70,000 oo ahaa dhalinyartoodii culimmadoodii iyo ganacsatadooda intii ugu damiirka iyo dadnimada roonayd intaas markii uu tataarkii ka farxashay waxa ay dib ugu soo noqdeen magaaladii oo ay dib isweer uga qabteen markaas ayaa ciidankii 100,000 ahaa ee magaalada ku gabanayay ee sida fulinimada ah uga haray dagaalka waxa uu mar labaad qaatay go'aan aad iyo aad u dulli badan waxay ka dalbadeen cadowgii tataarka inay magangelyo siiyaan iyaga oo ogaa dadkii muslimiinta ahaa ee bukhaara deganaa ee ay ammaanka siiyeen wixii ay ku sameeyeen iyaga oo ka dhergisan tataarku inaanay ballan ilaalin inaanay ilaahay aqoonin aadamana aanay waxba u reeban balse nolol jacaylka ay nolosha jeclaayeen waxa ay keentay inay waxaasoo dhan iska indhatiraan oo ay tataarka ammaanka dalbadaan tataarkii way ka aqbaleen
أمان ويسيين لكن شرط أي كحرين وأه إن مجالة أفران مجالة قبل بدري أي تتركي لوفري يجو أقع ما كروت هالينا والأسر بحين مركز أيها الدنا مركز تتار بعيدا كي كوري وحد نقوسه وريشسان هو بكينا حولهنا يفردهنا أنا قايانا إذن جينينا مال أمانة سيداس أي سميين يجو أقرد الله لادينا يو الدولي كبوحو مركي وتتاركي هانتدا صدنك يهوب كودي كلاوري غي وحاو كسمي وحي لغا فيلني ينو تتارك كسمينا يو كمت أيو تكسر هل نينكا مبحين إلا إيه كودي ودن بي ديك تديك اللو درينا لغا متغين ما أنت مغالا دي سمرقند وحاكتها لنا يه جنكيس خان وحا إلا يين دات ربي علي والرق دمر يعرهول بي سوكرا وحا دعان تلك وحلاله وحي وخيرات لها وحي بنايستين حرمات كي دمر كي مسلمين تها وحي عذاب ضد كي مسلمين تها سيفا ظفر حنا ورغمين يغور رادين هي حولهده وحي غفاشين تدا ظفر بدن وعرور يدمر سغ جيره قفكي ان لغفالين كرينين ادها اما شركي سو تاك درنانا هلكاس اي كجليين وحي غبين مساجد كي وينا اسمرقند وحي كتغين مغالدي سمرقند يدا او غبنيسا او باباداي وحا سدن وحا او سبب هاي تلك مسلمين تاها او مدولبا تولو انت او علن كتاغي يري انيغا ايا كلغي دولدا مغالوين كالا مسلمين تاها كوحيغانا مركا وحيالي دا لغارسيني او اركاي انا نوداد كاسي ساكا سوغلينين